ibraahim waxa leenahay ceeb bay kugu tahay magacaaga magaca qoyska iyo guud ahaan qaranka iyo dadkaad wakiilka u ahayd adigoo aan boqol cisho ka maqnayn inaad tidhaahdid waxaan wax ka sheegayaa guddoomiyaha oo aan weli noqon madaxweyne ismaaciil yare mar uu daahir rayaale la shaqaynayay uu wasiirka ugu cadcad ahaa oo ugu awoodda badan oo saxaafaddu wax ka weydiisay sirtii madaxweyne wax nooga sheeg wuxuu yidhi waan la dhimanayaa sirta waa ceeb weeyaan qof aad wada shaqaysayeen ood saaxiibahayd inaad sirtiisa sheegtay cawkee suxufigii weynaa waxa weeyaan allah u naxariisto ilaahay qabrigaa u nuuree mar la weydiiyey waxa weeyaan siyaad barre saaxiibkaa bal wax nooga sheeg wuxuu yidhi waa ceeb weeyaan qofkaad walaalaatii inaad wada shaqayseen inaad wax ka sheegta waa foolxumba buu yidhi ibraahim waxaan leeyahay siyaasadda waad u daayar tahay garan mayna meel haad u socotid waxa weeyaan meel aad u socotaaba ma jirto waxaan leenahay xusbigii ayaan kugu soo celinaynaa magac weyn baad leedahay magacaahaad leedahay foolxumo ha u geyn baan leenahay foolxumo ha u geyn oo ha noqon abees iyo good aan la garanayn foolxumo ha u geyn oo ha noqon abees iyo habaar aan la garanayn waxaanu kaa filaynaa inaad hogaamiye noqotid ood beri toola qarankani magacii halkee qoyskiinnu ka taagnaa ma aragtay aad ku hogaamisid iyo sharafti aad golaha ku lahayd walaalkay intaasaan ugu nasteexaynaya sidoo kale wuxuu xildhibaano ay isku gala yihiin uga digay shireer ay muddooyinka u dambeeyey ku qabanayeen gudaha caasimadda Hargeysa talabaad xildhibaanada halkan ka tegay ee fasaxa galay golaha wakiilada ee walaaladay ee meelaha ku qabanaya hudheelada shirar ee le golaha uu qaybsan yahay golihi waxaasaa ka dhacay waxaasaa ka dhacay war waa ceebaydu ku tahay marka fasaxaad gashaan inaad isbaahbaahaysataan ood isxulufaysataan oo tidhaahdaan xildhibaanadii muxaafidkaanu nahay waxa weeyaan muxaafid iyo mucaarid gol ayaynu iskugu dhimidnay gol ayaa inaga dhexeeya wakiila ayaynu nahay qarankaynu matalaynaa taasaa ma aragtaa aynu walaal ku nahay aynu ummadda ugu shaqaynaynaa gole ma kana lihin golaheennu waa mid weeyaan shirgudoonku waa mid arrinta shirgudoonka shirgudoonku laba maahin ee waa mid weeyaan wuxuuna u qaybsan yahay marka runta la sheego cid kaliya iskama laha saddexda xusbiba way ka soo baxeen saddexda mudane ee shirgudoonka inoo fadhiya haddii aad leedihin shirgudoonku waa cid buu noqday dee iska soo wareejiya giire oo muxaafidka ka yimiday iska soo wareejiya oo ku dhawaaqo oo waxaad tidhahdaa shirgudoonkii dhammaantii cid buu noqdo xusbi buu noqdo meel buu ka soo baxo mucaarid weeyaan dhaha haddii kale caqliyad ku dara waynu cusubnahay rajaa laynaga qabaa wax badan baa laynaga filayaa qaradkan curdinka ah ee aan aqoonsiga haysan inaynu aqoonsi iyo baraadhe iyo barwaaqo gaadhsiina ayaa laynaga filayaa inaad maalinba hoteel fadhiisataan ood shirjaraa'id qabataan foolxumo weyn ayaa aniga ila muuqataa walaalahay waxaan leeyahay waxaa ka waantooba ninka meelaha si foolxumo golaha ka sheegana intaa uu fasaxa ku jiro haddaanu nahay guddidii joogtada anshaxii waa diyaar markaad timaadaan code of conduct waanu diyaarinay anshaxaa laydin marin doonaa oo laydinku qaadi doonaa ka waantooba oo walaalnimada u soo noqda iyo wadajirka iyo midnimada qaranka mid baynu nahay xildhibaan markaad leedahay ibraahim maada buba xisbigan ku soo celinaynaa mas-uuliyiinta xisbiga ka maar waayo baad leedahay ibraahim maya isaga waxa weeyaan la jeclaan ka qabo meel ha u socdo oo xusbi ha u socdo oo xusbiga maanta ummaddu ay ka filayso hoggaan cadaalad iyo sinaan xusbiga ummaddu ay ka filayso barwaaqo iyo baraadhe inuu gaadhsiiyo ee waddani meel aan ahayn oo rajo taallo oo ha u socdaa oonu garanaynaa ma jirta isagaa lafihiisaanu laxajeclo ka qabnaa xusbu kama maar waayna horeba xusbiga waa looga eryey laakiin isagaanu laxajeclo ka qabnaa inuu mustaqbalka hogaamiye noqdo xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoona sawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu uu maanta kuu xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kalaa current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab
adigoo isticmaalaya mobile kaaga Somtel waxaad adeegayd hab lacag ugu diri karta account kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan aad uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobile kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo markasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group